بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أو سلامة هبي ونكسن سمالة ده بحيكم مع هذا تيس دريلا تكلكو درو مرك حوجع أو مع هذا سان ربع إن الله ضابنا أنا يا ذي أنت سلا في فيرنا ما حكس عن إيه ما حك قلدن أو تيس دريلا تكلكو درو حكا وذان قف كمركو أسرع الصوصار أضنا حتري كرا لكن سو شخصينا أدي إني بعطي مهما داس أو إن هتذكر نوعين شيء قبلي هتذكر أنا أد وير يعني حنوم صدي مركي أنا حنوم صدي يا أبهاي وحقي مقدش السبتال كيساس إن وحن أبه هنا مركي إن فلاي بلي جوحرو عد فلاي بيجو حرتو جرن كروي قف كست مركو قطع مشغول على أها مركاسو إلهي وحو كبري إلهي وكاير يا عافي وري ما نكون ريستو waxaan ballan qaadaa yiri inaan bar asaga sida dadka faleebada loo suro abu ka rumeyay markaan isbitaalka kasoo baxay bisha casi waxba u geeyay nin dhaqtar ah ilaa nursing-ki waxa muqdisho ku fahmay dad badan duray tulliin faleebo ilaa markii dambana iskuulka majamac dad badan oo hadda adduunyada dhaqaatiirka ah iyo macallinkoodii ugu horeeyay caafimaadka baraan ahay ilaa dubay hadda gabdho joogay wiilal jooga waxay ugu yiraahdaan shahaadada caafimaadka nasiisa adduunka nagu qaadatay marka aabtiisu ku rumeyay marka sheekada aan rabaa waxay tahay habeenada saqda dhaxowtay toosiyo isaga daaqada lagu soo garaaca leeyahay maxamed cali dhoro wiil aan naga xanuunsan faleebaan rumnaay abdirsaaq noq toosi saqda dhaxowtay toosiyo oo dhijir dadka ilmaha faleebada soo sur dadkiyan soo faleebay laakiin dadka aniga oo kala ahaa ma iga waweynaa markii qof faleeb fursurayeen muqdisho 15 kun ay qaadi jireen anigana aab wuxuu ugu yiri lacag ka qaadan dadka faleebada soo habeen aan la doodo markuu xaar abu waxaan maxaan u bartay hadii aan waxba ka faa'iideen la qaala sheeko iga sheekey aan markaa sheekadaas aan rabaa inaan kaga sheekeyo anigana hadda anoo nin odaya oo content jira markaan noqday aan fahmay ina idin tuso macnihi aan ka garta aniga adeena qiyaar aan leedahay saad doonta oo gara doonta abu wuxuu iga sheekeyey sheeko wuxuu yiri nin hadda kor waxa ku dhacday yiri saddex dhibaato wuxuu ahaa dad la'aan oo ubad iyo xaas iyo xumuus lahayn duunya la'aan oo uu ka wada xoolo la'aan uu ahaa imid saddexaad oo ahayd aqoon la'aan macnaha dadna muusan lahayn yacni hantina ma lahayn aqoonna ma lahayn haddana hadaa fiiriso waa saddexda shayin raadina nolosha inaad magac yeelato oo aqoon ku keentay inaad ubad iyo wax yeelato iyo inaad hanti yeelato ninka marka wuxuu saddexda dhibaato ku dhacday saddexda dhibaato markay ku dhacday dadkii uu la tashtay wuxuu yiri saddexda dhibaato ay haysatay maxaynu samaynaa waxaa la yiri waxaa jira shiqli ila shiq saddex mas'alo oo hadii aa u tagto tiranu dhibaatadaas ay saddex dhibaato ay haysato saddex jawaab uu ku siina ninka wuxuu siiray marka alla ilaahay hadda adduunka wax kale kuma haysid ilmanaana ma haysid hantina ma haysid aqoonna ma lihide bal ninka shiiqa la sheegay shiq saddex mas'alaha u tag kaaga jawaabe ninka sidii uu safar ku galay inta uu shiiq ku sii socday uu tuulo ku soo beegmay tuulada oo yimid marka uu saa u soo galo wuxuu arkay dadkii magaalada tuulada joogo badeela iyo majarafada iyo wax saa u taqaana sitaan dhulka qodayaan haduu fiirsaday say u qodayeen inay ciidda hostis ka soo saareen markay ka soo saareen wuxuu maxaa ku dhacay ninkan waxa leh ninkan dhulka la dumo ciidda ku hoos mara meel kasto istaago wala yaabe asagii yaa la wadiyo xal adoo maxaad ahayd wuxuu yiraahdaa inuu saddex dhibaato haysto waxaan ahay shiiq la ii sheego saddex su'aal ka jawaabi karo yaan rabin inaan u tago ruwaaliir waa duceysan tahay shiiqa markaa u tagto innagana noo soo weydii ninkan dhulka la dumaayo xaaladiisa wixii aan ku barbaari karno aan ku badbaadi karno wuxuu nimo saddex arrinaan wataa arrin afaraad kuma dari karo waxaa la yiri adiga dhulka kulama dumooyo waad socotaa jira saddexdiisa dhibdhibka weyn loo noqday uu ka gudbay tuulada labaad haddana wuxuu tagay magaalada bartankeeda meel cadceeda nin jidka dhexdiisa daash uga dhisan yahay wuxuu nala ku salaamay maxaad meesha jidka dhexdiisa guri uga dhisatay nin wuxuu yiri ani ciidda dhulka igu dhegan oo meel kastoon istaago ciidda igu dhege saa darteed seens quraxda ii dilin iyo dadka xaafadda daash iigayar dul dhisaan aaduu maxaad ahayd wuxuu nu aanu ninka la ii sheego saddexda dhibaato ka jawaabo aan u socdayo saddex dhibaato ay haysatay wuxuu walaalo waa ku baryaaye markaa ninkaa u tagto ana waxaad ii soo weydiidaa sababta ay ciidda igu dhegan tahay wuxuu yiri walaal anaa saddex dhibaato ay haysatay wuxuu yiri walaal
adigu waad socon kartaa ayuu yiri aniga laakiin dhulka igu dhegan isagiyo tii la yaabuna haddana ka gudbe tuulo saddexaad wuxuu u galay dab haysto gubanayso baaldigiisoo dhinaca ka qaatay tuuladii damiskii dabdamiska kamid noqda wuu damiyey waa la is wareystay wuxuu yiri nio maxay tuuladiina la gubataa ninkii boqorkoo tuulada haystaa la kulmay wuxuu yiri niyahow bil kasto yuri tuuladeenna way gubataa bil kasto hal habeenay gubataa marka wuxuu yiri aduu maxaad ahayd wuxuu yiri anigu nin dhibaato noocaasa haystaan ahayo ninkaa saddexda arrin ka jawaabaan u socda war wuxuu yiri walaal waa ku baryaynaaye markaa shiiqa ama ninka aqoonyahanka wisdomka ama caaqilka aa u tagto noo soo weydii dabkaana haysta halkiisa war wuxuu yiri anaa saddex dhibaato haysatay dab iyo markaasa waxaa la yiri walaal adu dab kuma haysto waa soco kartaa waa nooshahay dab dhan kuma haysto innaga dabaana haysto adigu muhiimadda ninka soo u socda wuxuu la kulmay ninka saddexda su-aal ka jawaabaya wuxuu yiri caaqilow soo dhowow anuu saddex dhibaataa haysato yiraan kuu soo aaday intaan soo socdane saddex dhibaataan soo arkay oo laga kaa codsaday inaan ku weydiiyo lixdaasaan rabaa marka inaad nooga jawaabto xalkooda caaqilka wuxuu yiri niyahow anuu saddex arrin bisaan ka jawaabi karaa ee ama saddexdaadi ama saddexdii dadka ama isku dhex walaaq saddex arrin iweydii waxaan kuu ballan qaadaa saddex jawaab oo kugu filnaan ku siiyo ninka wuu fekeray wuxuu yiri aniga ilmo la-aana ahayso xoolo la-aana ahaydo aqoon la-aana u ahaydaa laakiin saddexdaas dhibaato waa saddex ani ii gooniya laakiin saddexdii aan soo arkay dadkay kaala dhexaysaa daday dad kala waayo saddexdiisi unta daaqadda ka tuuray wuxuu yiri waxaad iiga jawaabtaa in dhulka ku dhegan yahay iyo nin dhulka la dumaayay iyo magaalada gubanayso waxaa la yiri magaalada gubanayso ninka boqorka ka ah yaa gabdho qurux badan oo qaangaara oo xilliga guurka gaaray joogaan haddii xaggii guurka nin uu kasoo doono ama ayaga ay niman la soo heshiyaana ma ogolo inuu hablihiisa niman ku daree horta ninka boqorka waa inaad u sheegtaa hablihiisa waa nimanka ay wataan iyo nimanka kasoo doonta inuu hablaha u guuriyo guurka waa nolosha kow waxaa la yiri ninka dhulka ku dhegan yahay waa nin aqoonyahana oo aqoon diin iyo cilmi iyo maadi iyo mid kasta wixii soomaalida saa doonta u qaadee aqoon kastuu leeyahay laakiin dadka wax ma baro ninkaas marka waxaa lii wuxuu dhulka ugu dhegan yahay cilmi badanaa ku jiree macalin ha noqdo dadka wax baro haye ninkan dhulka la dumaayene waxbayuu baqane markuu dhulka la dumayaan la qodin hanti uu rabbi ugu talagalay ala soo sii rabaa hayara sugo waayahow yiri wuxuu kusoo noqday qoladii magaalada ka guba jirtay boqorkii yiri nio boqorow dhibta ku haysata wax kale maahanay hablo qaangaara ama gabdho qaangaara oo xilliga guurka gaareen oo sunatullah filkoon waa guurka waa nolosheena wax hormariyo marka wuxuu yiri gabdhaha kuu jooga gabdhaha niman u guuri waxaa la yiri maadaama ergegii ama adeegii ugu horreeyay adi hawshaan noosuga jawaaba aada noqotay inanta ugu qorxoon si hadiyada adaan kuugu guurinina gabar hadduu shukaansi iyo cilmi iyo gabay oo akhriya uusan weligiis heli karin oo qurux badana loo guuriyo uu soo baxay kii dhulka la ku dhegnaa u yimid wuxuu nin wuxuu dhulka ugu dhegan yahay nin aqoon diini iyo fysics iyo dhugdhug kasta yaqaanaa tahe macalinaa tahe ummadda waxbar war wuxuu yiri maadaama aad ii soo jawaabtay ardaygayga koowaad adiga noqo aan wax ku baraya meeshii abuug iyo qalin iyo waxaa loo bilaabay alif axmaale baa hooskaale qulwallah waxaad micnaheedii tajwiidkii fysikiskii kemistrigii dhugdhugtii oo dhan hadda waxa aan raadin oo dhan aa loo bilaabay inuu barto waa yaro gudbo wuxuu u tegay kii dhulka la dumaaya wuxuu ni waxba waxaa ka baqane dhulkan kula dumaaya yaro sug kii markuu dhulka la sii yaro dumo wuxuu u tegay laba sanduuq oo dahabka iyo luulkii lacagta ka buuxda aad yaabto wixii markuu soo saaray wuxuu yiri ni maadaama aad iisoo jawaabtay hantidan aan dhulka kasoo saaray nuskeed qaado meesha marka waxaa waaye ninka saddexda dhibaato haysato waxay ahayd ubad la-aan oo guri la-aan oo xaas la-aan oo ahaa ilmo la-aan gabar boqoroo qurux badan uu soo helay markaan kalena ninkan aqoonyahankaane macalina u noqdo cilmiga uu rabayuu baray middaan saddexaadna hantidii uu la-aa yaa ninkan dhulka wuxuu kusoo bixiy hal sanduuq la siiyey aabba marka wuxuu igu yiri ilaahay intuu nool yahayna aabbahay janno duun ha siiyo haddii tiisa gashana janno aakhira ilaah ha siiye aabba marka wuxuu i baray cilmi ah war markaad dadka u shaqayso yaa adiga waxaad rabta aad heli way ila yara adkeed hadda markaa nin oday waayeela aan noqdo maraykanka aan imid oo weliba haddaad u fiirsato facebookga hal sanaan joogaan ummadiyaan
dantooda kala hadla danteedii uma sheegin waxa aniga aan rabo waxa aniga aan raadinaa waliga ummadu ma sheegin wax ummadda ay rabteen bisaan u sheegay taa maxay i gaarsiisay miiskan daan ku tuso waxaa saaran iPhone Pro X ka kaliya 12 iPhone oo bishan Ramadaan kaliya la ii soo diray aa saaran markastoo idin soo galo hal shay oon wato waxaa jiro qof hadiid ahaan oo igu soo dirayna idin tuso shaalka koofida saacadda qaraxda dahab ii soo diray inkastoo xaraan ay tahay ninka ragaano dahab xirto ummadi oo dhan si shaqsiyana lacag iyo dahab iyo moobeel iyo dhar hadiyada maalin kasta boostadeeda waan yaabay waxaa taa ii dheer waxaa jira hay-ad aan aniga sameeyey xataa buuggaygana ugu magac diro harka nolosha aan u bixiyey oo soomaaliya xaggii waxbarashada oo meel ka mid ah hadda gobollo dhex oo dhan buugaag arday wax masaakiina arday kasta buug iyo baasa boorsada iyo qalimaadkiina aan u gadnay magaalada muqdisho karownihii barnaamij kale oo booqasho caafimaad la yiraahdo kooxa banooniyo akademiya dhan waxaan sameeyey harka nolosha la yiraahdo ciyaal yarer banooni lagu baraayo hooyada uurka leh iyo waxaan gargaarka caafimaad gabdhaan u diyaariyey jikin waa aniga idinkala hadlo ilaa garow xataa aan waxyar hadda aan ka bilaabo oo aan dhammayn rabo waxaasoo dhan aniga nin aada u dhaqaale badan maan ahayn wixii aniga isoo galo aan wixii aan waalidkay iyo walaalahay iyo nolosheedii gurigeygii iyo aan ka samaysto wixii iga haro ayaan bixinayay dadaa inta arkay iyo wallah da akoonkayga caawa ku tuso 10 maaha 10,000 oo dollar oo soomaali ii soo dirtay aa akoonkayga ku jirto oo ay rabaan ficil qeyrkan aan ka shaqaynayo inaan ku kaalmaysto dharka aan xirinayo moobeelka aan sito wax kasto xitaa hadda shaqaynaan joojiyey xataa awoodaan u leeyahayo dad walaalaa aan waxaan u baahnaa isiinooyaan warkii aaba markii ii soo baxay oo ahayd waraadii dadka dartooda dhantooda markaa ka shaqaydo dantaada ilaaha ka shaqaynayo nin yaroo xamar joogo oo ciidana ah weriyana ah iyo habeentiisoo wuxuu ugu yiri niyow falsafad cashir ah noo soo diyaariya falsafada nagala hadal falsafadda marka waxay dhahayaan daa fiiridan waxay ku leeyihiin waxaa waaye jacaylka xikmadda caawa haddii ay noqoto wax falsafada inaad fahanto falsafadda ugu weyna caawa aan rabo inaad barato waxay tahay weliga iyo allaha dantaada ka shaqaynee danta dadka ka shaqeey wallaahi uma wallaahi dantaada ilaahay ku abuuro ha ka shaqaynaayo habeen wanaagsan jimco wanaagsan oo ku salaamaa.